بيلان وانول اللعان حلقة تيلالك بيهو وشيقة وقوقي مهبضان صوماليا بيها يباتك حوله كلا كيدين اوك رقنا كلا أدكيسي بضان دوحوين كنقال حلقة تيلالك واقليلو اك لكن وحاكه سيئة دردو ربي اه بلسه بيهو وكوا أضاق أو قداد سومالي دا بقول كيبا صدون أي أهلي كرا بيه نظيفة تقال كهر لاس عانود وحا آي حايد مقالة دا كلية اي سوماليا قصبات دا لغا هلو بيه معان أو لعبي كرا وحا آي نلالو آهايد كدواد لابا بقول إيو كنتون كن أوقف نلو شاسي waxay istaagtay 6 Febraayo 2023 markii ay ciidamada Soomaaliland qabsadeen warshada biyaha ee Laascaanood taas oo lagu maalgeliyay malaayiin dollar qasabadihii biyaha ayaa la xiray waxaana la furay dhuumahii maraafiicda halkii ay dadka Laascaanood ka heli jireen naxariis iyo biyo waxa kaga yimi daryanka baaruuda burbur داوا يا دمشق اسبوع كهر هلكن وحا كهل عيي دغال بان وحا ارليغا هيستي اورو يا سيغو وحانا ميل ولبا يالي ميد يا داوا وحا ولي دسمان كو هاريريسن حبكي ليسلا دعي وحا هلكن يالا وحبد لغا سو ريداي قوري تانغيا او ان ولي قرحين اسبوع كهر ايا لغا ساراي عيدمدا سوماليلان حرادا غوتشا حاد oo wax yar u jirta warshada biyaha ee Laascaanood shaqaalihii warshada ayaa dib ugu soo noqday dhismaha si ay u qiimeeyaan xaaladda warshada waxay la kulmeen filanwa dhac burbur iyo bililiqo shaqaaluhu waxay noo sheegeen in mishiinadii iyo aaladihii qaaliga ahaa loo bililiqaystay si dukaameysi ah laba waxba ay ku sameeyeen sida laga dheehan karo waxay ku sameeyeen bililiqo oo ah dhamaan inay qaateen wax allaale iyo wixii muhiimka ahaa ee waxaadna arki karaysaa in dad aqoon u leh oo laga yaabo in loo soo kireysto ama meel kale ka yimid inay furfurteen dhamaan wax allaale iyo wixii muhiimka ahaa maskaxihii deenabooyinkii maxalliga hadda dhamaan qalabkii tooliska warshada laga shaqeyn jiray ay qaateen wax allaale iyo wixii kalena waa la burburiyay sida aad ka arki karaysaan haddii aad gudaha gashaan dhamaanteedna maanta waa totally waa zero ciidamada Soomaaliland wixii ay warshada ka qaadan kari waayeen ogaan ayay u burburiyeen marka loo eego qaanuunka adduunka waa dambiyo dagaal dadka qaar ayaa aaminsan in bulshada Laascaanood si hayba looga aargoostay mas-uuliyad darradii qabyaaladii qaawanayd iyo qadiyadii ay ku dhaqmayeen ciidamada Soomaaliland waxaa laga arki karaa gidaarka shirkadda halkan waxaa ku qoran mid ka mid ah magacyada qabiilada Soomaaliyeed halkan iga dambeysa waxaa ku qoran magacii jabhadii ay ka aasaasantay Soomaaliland burburinta warshadan waxay biyo nadiif ah ka haraadisay in ka badan 250,000 oo qof isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya ayaa marxaladan ka dhigi kara mid heehaabaysa xilliyada abaaraha waxaa dhacaysay maalintii in 400 biyo laga raro oo degmooyinka gobolka oo dhan ah waxay gaari jireen abaaruhu marka ay dhacaan sanaag ilaa kulaal iyo bay gaari jireen oo cirgaabi ku dhawaan jireen xaggana ilaa buu hoole ayay abaartu hore u gaari jireen dhinacan laamigana garoway ku dhawaan jireen dhinacan caynaba ku dhawaan jireen biyaha intaa la eg baa qaybsami jiray magaaladuna guri walba way gaadhayeen inta laga gaaray inta kalena way gaari lahaayeen waxaa loogu talagalay mashruuc inuu waraabiyo 200,000 qof iyo dad iyo tiro ka badan iyo in ka badan 20,000 oo guri hadda waxaa dib ugu soo guriya noqonaya Laascaanood 10,000 oo qof laakiin waxa sugaya waa hoy dunsan mid biyo iyo koronto bala ama saddexda oo isbarkan tankigii sarna wuu daloolay
تانگیه گریا هر تو درس که ایالو دشان دیا هاین بیال آمبانو هن چرکان با سوق لایگا کن یه نوش لگو نوریه بین آدم کن نوریه و بیو یا کرانتو لب دی بگرگی واقع مقنیه هد دگال کو کفگی های لاس عانو هردی گاچ عده سومالی لان یا گار کورشده بیه وحی کسان نبطای چوی نبطان تدوینها لاس عانو دیر هر گرگ کدو دیرتن اول وایو ایا که حکت حالت بین آدم نمود آهن